kulan wacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tibinteenna wararkaee sahal t v qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu rabi-idmona waxaa ka mid ah dowladda ethoobiya oo shaacisay in shidaalkii iyo macdantii ugu badnaa laga helay deegaanka soomaalida isla markaana la daah furi doono horaanta sanadka soo socda ee labada kun labaatan iyo shanta wasiirka macdanta ee dalkaasi ethoobiya ayaa waxa uu xaqiijiyey shidaalkii ugu badnaa in deegaanka uu ku jiro islamarkaana la hirgelin doono kaasi oo daafaha caalamka loo dhoofgeyn doono iyo xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka city dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda iyo cabsi laga qabo in dagaal xooggan mar kale uu ka qarxo galbeedka city iyo ugu dambeyn wasiirka dhallinyarada ee dalkaasi ethoobiya oo shaaciyey in ay badda cas ee soomaaliya qayb ka mid ah ay e ku hanwan yihiin in ay si xooga ku qaataan wuxuu wasiirku sheegay in labaatanka kilomitir ee heshiiska ay ku galeen somalilan oo keliya aysan ku filayn isla markaana ay u baahan yihiin dhul intaasi ka badan qodobadaas oo faah-faasan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu rabi-idmo intaasi ka hor hadday tahay markiiidinku horreyso warbaahinta sal tv naga daawanaysaan nagu soo biira oo halkan saaxiib nogula noqda si goor walba wararkeennaiyo macluumaadkeenna aada u heshaan sina sheergalaya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho mahadsanadiin aynu ku bilownee dowladda ethoobiya ayaa waxa ay xaqiijisay in macdantii iyo shidaalkii ugu badnaa laga helay deegaanka soomaalida kaasi oo ay sheegeen in la daaha furi doono horaanta sanadka labada kun labaatan iyo shanta ee nagu soo foodleh wasiirka macdanta ee dalkaasi ethoobiya milion natos ayaa waxa uu xaqiijiyey in labaatan iyo kow dhibic saddex bilyan oo kiyomiter laga helay degaanka soomaalida taasi uu ku sheegay in guud ahaan dalka ethoobiya uu anfici doono shidaalka deegaanka soomaalida ku jira sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in macdan kale oo badan oo markaasi uuna cara baabin uu ku jiro degaanka soomaalida kaasi oo uu sheegay in sida ugu dhaqsinyaha badan loo hirgelin doono iyadaoo shidaal badan uu deegaanka soomaalida ku jiro ayaa ilaayo hadda aan la intifaacsanin shidaalka deegaanka soomaalida ku jira waxaana shidaalkaa meelaha ugu badan ee ku jiro ka mid ahaa jeexdin iyo sidoo kale elele kuwaasoo la bilaabay qoditaankooda islamarkaana loo xilsaaray in shirkado jainays ahaa ay qodaan laakiin dhowaan la hakieyey qoditaanka iyo sidoo kale soo saaridda saliiddaasi shidaalka iyo macdanta deegaanka soomaalida ku jira ayaa waxaa in badan usoo dagaalamay islamarkaana dhiig badan usoo daadiyey xisbiga o n l f ee ka dagaalami jiray gudaha deegaanka soomaalida kuwaasoo qadiyadda dhulkaasi iyo macdanta shidaalkaba ilaalin jiray xisbiga o oh, n l f oo labada kun iyo sideed iyo tobankii soo xarooday ayaa qadiyadda macdantan iyo shidaalkan deegaanka soomaalida ku jira in badan u soo dagaalamay haseyeeshee ilaayo hadda mowqifkii o n lf ee shidaalka deegaanka waxba iskama bedelin waxayna geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaan sidii ay shidaalkaasi kaalin mugleha uga qaadan lahaayeen loogana dambayn lahaa laakiin dowladda ethoobiya ayaa mar horeba waxay xaqiijisay in shidaalka deegaanka soomaalida marka la soo saara kadib boqolkiiba soddon uu deegaanka soomaalida ku lahaanayo halka toddobaatanka kale loo qaybin doono qowmiyadaha kale ama dawlad deegaannada kale ee ethoobiya taasi oo gebiahaanba qaar ka mid a shacabka deegaanka soomaalida ay ka biya diideen waxayna tani daba socotaa guumaysiga madow ee ethoobiya ay ku hayso shacabka deegaanka soomaalida ethoobiya ayaa waxay rabtaa xooggeeda ina iskugu keento gudaha deegaanka soomaalida iyadoo dhanka kale dagaalo badan ay hareereeyeen qayba ka mid aha dowlad deegaanada hase yeeshee dhawaaqista wasiirka macdanta ee maanta uu ku xaqiijiyey in shidaalkii ugu badnaa iyo macdantii ugu badnayd deegaanka soomaalida ay ku jirto taasi oo ethoobiya inteeda kale ay isha ku haysa islamarkaana uu deegaanka soomaalida noqon doono halka loosoo intifaac tago laakiin ethoobiya waxay dejinaysaa qorshayow kale oo badan kuwaas ooay rabaan in soomaalida gebi ahaanba awoodda marka u horaysa ay, ay ka, ka wiiqaan si ay u maamushaan qowmiyadaha kale macdanta iyo shidaalka ah deegaanka soomaalida iyadoo xukumadda deegaanka soomaalida iyagoo ay ka yihiin meesha kuwo daawadayaalah islamarkaana aan saameyn ku lahayn ceelasha shidaalka ee laga qodayo jeexdin iyo ele le waxaana halkaasi hadda la keenayaa sidaa la sheegay ciidamo militari ah kuwaas oo si gaar ah u ilaalin doono ceelashaasi ethoobiya oo hadda u aragta in degaanka soomaalida aysan ka jirin wax jabhad oo markaasi duurka ku jirta iyo mucaarad xoog badan oo markaasi la barbar dhigi kara awooddooda ayaa waxay u arkaan in degaanka soomaalida macdanta ku jirta iyo shidaalka ay iyagoo intifaacsan karaan islamarkaana inta badan iyo xafiisyada waa weyn ee heer federaal loo soo rari doono degaanka soomaalida waana mid dhibaato ku noqon doonta shacabka degaanka soomaalida waana tay ka dagaalamayeen soddon iyo dhowr sano xisbiga o n lf kuwaasoo naf iyo maalba u huray sidii macdanta dhulka ku jirta ay uga badbaadin lahaayeen gumaystihii ethoobiya dhanka kale galbeedka gobolka city ayaa weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqya iska soo horjeeda kuwaas oo goor walba iyo saacad walba oy nagu soo aadan uu ka dhici karo dagaalkii ogu cuslaa awid iyadoo dhanka canfarta abaabul ka dhan ah ay wadaan kaasi ay ku wadaan in weerar ay mar kale ku soo qaadaan galbeedka gobolka city halka dhanka deegaanka soomaalidana ciidamo badan halkaasi lagu daabulay ciidanka layu booliska ee deegaanka soomaalida ayaa waxay u diyaar garoobayaan in deegaamada gacanta soomaalida ka maqan ay markaasi dib u soo celiyaan iyagoo hadda aan sugi doonin weeraro kaga imaada dhanka maleeshiyada canfarta ciidamo aada u tiro badan oo laga sii qaaday gobollada deegaanka soomaalida qaybo ka mid a ayaa waxaa la gaadhsiiyey aagga xoori kuwaas oo halkaasi difaaca ka galaya waxaana jira istaraatiijiyad kale oo markaasi loogu degayo canfarta lana rabo in dal la helayo cundhuufo marka u horaysaba cagta la mariyo dhanka deegaanka canfartana waxaa jira abaabul ka dhan ahaa kaasi oo dhallinyaro badan ay hubka u soo dhiibeen kuwaasoo la rabo in dabka lagu soo daadiyo Okay, halkaa ciidamada liyuu booliska ee deegaanka soomaalidana ay u arkaan inay tahay hadiyad loo soo diray kuwaas oo inta badan qoryaha ay ka qaataan mar walba oo foodda lystarana maxaabiis tiro badan laga qabto waxayna weli ka quusan in canfartu saldhiggii xoori ee dhowaan lagu xasuuqay kaasi oo iyaga ay rabaan in mar kale soomaalida ay ku soo weeraraan laakiin soomaalida oo hadafkoodu ay taasi ka duwan yahain islamarkaana rabaa deegaanadii sannado ka hor la siiyey canfarta islamarkaana loo diiwaangeliyey in mar kale ay gacanta ku dhigaan ayna ka xoreeyaan maleeshiyaadka sida xaqdarada ahaa ugu soo duulay waa la ysku baadi maqan yahay oo canfartu waxay rabtaa in qaybo ka mid ahaa gobolkaasi city ay goostaan halka soomaalidu ay rabaan meelihii dhowaan loo gacangeliyey canfarta in mar kale ay markaasi ka soo qabsadaan waxaana dagaalkani ku midaysan dhammaan shacabka degaanka e soomaalida iyo mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa ee degaankaasi ugu dambeyn dowladda ethoobiya ayaa waxay xaqiijisay in qaybo ka mid ah badda cas ee gobollada waqooyi ay rabaan in ay gacanta ku dhigaan wasiirka dhallinyarada ee dalkaasi ethoobiya oo hadlay waxauu xaqiijiyey in labaatanka kilomitr ee somalilan la kala siixdeen oo keliya inaysan ku fillayn in ethoobiya isla markaana ay u baahan yihiin dhul intaasi ka badan waxayna sheegeen in ay markaasi ku raadin doonaan haddii xeelad ku waayeen xoog ku qabsan doonaan wasiirka dhallinyarada ee dalkaasi ethoobiya ayaa waxa uu sheegay in bilaha nagu soo food leh ay qabsan doonaan badda cas qaybo badan oo ka mid ahaa waxayna ethoobiya diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa kuwaas oo ay ugu talagaleen in ay xeebaha u ilaaliyaan ay qabsan doonaan xiisaddan ayaa sii kala fogeynaysa labada dowladood ee ethoobiya iyo soomaaliya halka soomaaliyanaha ay dhaqdhaqaaqyo -ga bilowday kuwaas oy kaga hortegayso rabitaanka iyo damaca ethoobiya ay e ku soo xadgudbayaan madax bannaanida qaran ee dalkaasi ethoobiya iyadoo sidoo kale ethoobiya markaasi dacwado ka si dhan da da ah ay soomaaliya ka geystay xafiisyada qaramada midoobay eyo sidoo kale beesha caalamka waxaana suurtagalaa in ethoobiya ay ciqaab mutaysan doonto taasi oo laga soo bilaabo labada kun iyo labaiyo labaatankii dagaalo ka dhan aha ka geysatay gudaha dalka ethoobiya oo lagu darayo xasuuqii ay ethoobiya u geysatay shacabkii tigrayga kuwaasoo si ba-an loogu xasuuqay waqooyiga dalkaasi ethoobiya daawadayaal xogahaasi waxay ka soo kordhan a warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu rabi idmo nebadgelyo